مناسبات كوبان او كدع ذي جيجادة ديارادها مقالة دا عدادو ايا وسيارة دا جيجاديت كا عيركا يلولكا دولت قبلاتكا قلمدو واحي كلاو غريكتي ماامل كا قرونكا ديارادها مقالة دا عدادو ماامل كا قرونكا ماامل كا دقمدا عدادو قيبها كلا دواني بلشدا وسير الدولها وسيارة دا جيجاديت كا عيركا يلولكا وسير كوحيجانكا وسيارة دا مالية دي مسوليين كلا ايا كا قيب قلي مناسبات دان كوبان ku xigeenka maayarka degmada cadaado nur yar waxay la shaari bacde oo ka hadlay furitaankii munaasabadan ayaa sheegay inay bogaadinayaan in wasaaradda gaadiidka galmudu ay la wareegto maamulka garoonka diyaaradaha jilno elaboradii galmudu cashuuraadkii dawladda hoose iyo maaliyadda dhamaantood qaybaha kala duwan farxad ayay noo tahay marka maanta xafladaan inaan ku muujino in dawladnimadii la xoojiyo dib loo soo celiyo kala dambeyntii shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood aad aan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa ka degmahan maayarka garoonka diyaaradaha magaalada cadaado oo muddo dheer wakiil uga ahaa kabeeni gacanta ku haya garoonkan ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inay ku wareejiyeen wasaaradda maamulka garoonka hay'aha aeroboorka cadaado daahir maxamed cabdille waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wakiilna ka ah kambaniga brothers in aan ku wareejiyo aeroboorka cadaado international airport oo boorkiisu halka uu ku yaallo aad u jeedaan inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka wasiir dowladeeda abshir ku soo dhawow agaasimaha waaxda daqliga wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug cabdi kariin muuse ibraahim gureyga dayar ayaa sheegay in xaafiis wasaaraddu ay ka hirgelisay garoonka kaasi oo canshuuraha lagu qaadi doono lacagta oo fiiga oo $10 oo laga qaadi doono passenger-ka waxaa lagula xisaabtami doonaa agency-yasha wasaaradda maaliyadduna waxaa la samayn doonaa marka qofku uu ticket-ka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro sida immigration-ka oo kale ay shaabad ugu dhufato ayna diiwaan geliso ugu dambeyntii wasiir dowladaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka galmudug abshir cabdi shiiqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug ayaa soo gunaanaday munaasabaddan wasiir dowladaha wasaaradda ayaa sheegay in hadda laga bilaabo ay la wareegeen maamulka garoonka diyaaradaha halka wasiirka maaliyaddana uu xusay in wasaaraddiisa wax badan oo horumarin ay ka qaban doonto garoonka diyaaradaha magaalada cadaado inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada cadaado oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga galmudug ilaa maanta waxaan sidoo kale ku faraxsannahay aadna u soo dhoweynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo dowladdana lagu wareejiyo oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah maantana noqonaya garoonka cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudana maareeya amarkii madaxweynaha ahaa in dhammaan garoomada galmudug ay gacanta dowladda soo gasho inaad hormuud ka noqotaan ood noqotaan kambanigii ugu horreeyey ee wareejiya ee dhahda bal dowladnimada waxaan kaga qayb qaadanaynaa inaanu garoonkii private-ka ahaa public ka dhigno aad iyo aad baan idigu mahadcelinayaa Shaafiic Shariif Maxamuud S B C cadaado BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.